بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دعوت يا ملكس الدنيا تعالى ذاك الجوكتان الكسور دوادو ايرو تي في وبرنامج غارة مانتا رنتي انا كوفا قدي دونو الرمسي الصديد غارة هان برنامج كينو نوحو داري هاي برنامج كتحانا هاي انا غومك عدرني جبوتي مانتا او انت بدا نكسو قادنو سياسة دا نكن كي دقالها جمهورية دا جبوتي برنامج كمانتا وحاي نوغو مرتيا مدن احمد ولي حسن واه قدوميها حسبiga أما أوروركا دب عرشو أما ريسينسنس سوري ما إيرور هدي أنقلدو قدوميها أيانو مانتا إنو مرتيا وانو كاوري سندونا وحبادان أوكو سلسان أوروركا نعصوب يو وحا وداريني هاي يو قدهان جيسكا أفريكا غالهان جمهورية جبوتي بدنا أحمولي كسلو وإيرو تي في مركوة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فيصل أبروني وان سودو هاي وان سودو إن شاء الله ديارنا وانا هاي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ويا هاي مركو كوباد وحدوني أنا حكاوي ديو أحمد ولي حسن وأكوما عجيبة دقنت هاي معيت هاي وحات قبطو سودو ومركلة. مر لباد وان سودو وهاي وحمله مر لباد أرتا مركو رسالة كان وحن كسلام يا دمان بولشادا يدغيستياش كوحيران ايرو تي في رير جبوتي دمان تود ملك سوي جوغان يدمان وحي تار ان راحسن ورركن سياسدين ان كالي دون ان انو قدوميا كاهي مركا هدان انو ان اسكا هدلو وحوي جان مقعيقو احمد ولي حسن احمد وحنا هاي موادين رير جبوتيا ودقن ودكا فرسيسكا مقالا مرح دا باريس halkaan deganahay in muddo lagu tilmaami karayo ilaa 25 sanado in waxaan imiday kadib markii aan tacliintii hoose aan ka soo qalinjibiyay Djibouti waqtigaas oo ayna jaamacad jirin marka halkan baan deganahay waxaan cilmiga aan ku takhasusay in cilmiga in engineering IT ga cilmiga in informatica marka in wasila wajan sida halka baan deganahay sida baan halka uga shaqeystaa tacliinta iyo diplomkan waxaan ku shaqeystaa insha Allah wayahay waynu ka gudbi doonaa mudane axmed wali dabcan waxa jira xisbigan aad imika aad ku dhawaaqdeen sidaan jeclahay dhawaan ayaad xisbigan ku dhawaaqdeen bal marka koobaad intaan xisbiga u gelin adigu waxaad u muuqataa nin dhalinyaro ah maxaa kugu qasbay bal in aad siyaasadda qowdarayso ama aad siyaasi noqoto adigoo nin engineer ah oo si kale shaqooyin kale heli kara maxaa siyaasadda kugu qasbay maxaa ku soo geliyay intee baad siyaasadda ku jirtay waa su'aal aad iyo aad u fiican in warun in waxa igu kaliftay horta marka horeysa in xaggani siyaasadda waxaan maxay ahaydee dib hanu indhaindheeyey han dib u dhegadhegeeyey 2013kii markii dalladii iyo santa mucaaradka markaasi baan dib ugu noqday siyaasadda Djibouti markaasi baan maxay ahaydee in dhaqdhaqaaqii ugu horreeyay han ka qayb galay kadib waxaan u tallaabay inaan hubsado waxa meesha jira siyaasaddu siday tahay in ururadan badan ee mucaaradka muxaafadka marka in taasina waxay igu dhalisay aniga uun kaliyay maahin waan ka hadli doonaa iyo dad badan oo reer Djibouti ah oo deception in ka qaaday niyad jabis ka qaaday ma garatay in ururadan jira waxay nagu qasabtay inaan ururkii midayn lahaa dadkani aan ku dhawaaqno waayo isku cudur baanu noqonay cudurdaar midaa tabanu wala yeelanay sidaasi baa igu qasabtay inaan ururkayga maalinka maanta ah aan ku dhawaaqo wayahay waxaad sheegtay ESN waxaan jeclahay inay tahay dalad yacni ay ku midoobeen ururo badan adiga rag badan oo kale reer Djibouti ah marka ESN weli miyaad ka tirsan tihiin mise waa ka gooni baad noqoteen iminka wallahi horta ESN way jirtaa inkastoo ururo badan ayna ku harin laakiin ESN waa wax maalinka maanta ah jirta ururana way ku hareen marka imikaaneed anigu ururkaygu kama tirsano ESN waayo waa urur sidaan u sheegay in waqti dhaweyd muddo dhaweyd aan ku dhawaaqay bishanii labaad bay ahayd sanadkan marka in waxaan ka tirsanahay dalad kale oo la yidhaaho CTD CTD oo ama hayday Charte pour la transition à Djibouti
taasi baan anu ka tirsanahay ururkayguna kaabu ka tirsan yahay iyo santii kamanu tirsani way CTN da dambe lagu dheeda waa dalad sida aan u garanayo daladan waxay leedahay nidaam iyo shuruuc marka maxaa isku keen xira siyaasadda isku keen xireysa dalada oo rada ku jira iyo ururkiina wuxuu yahay waxaan horta halka han ku midownay fikirka waayo daladani CTD-gu waa sidaad u garanaysidba dalad ururo siyaasadeed ay ku jiraan waa dalad ay ku jiraan bulshada waa dalad ay ku jiraan associationadu waxa oo dhani wala reer Jibuuti marka waa dalad soo bandhigtay qoraal kii dejin lahaa amba beritoola hadday dhibaato ka dhici lahayd waddankani xukunku si meel gaara sidii ha u gaadhsiin lahayd wejaan daladani marka fikradahay aan isla wadaagnay aad iyo aad wejaan fikrado annakaba nagu jira sidaasi bayna noo dhib yaraysay inaan maxayde ku biirno anigoo markayga horeba ka mid ahaa CTD-ga waayahay waxaan u imanaynaa ururka aad u magac darteen dib u curasho oo ururka adigaad guddoomiyaha ka tahay dib u curasho marka af soomaaliga dib loo eego waa wax dib loo hagaajinayo oo dib loo noolaynayo marka magacan maxaad ku doorateen waa maxay dhibaatada idinku aad u aragteen in dadka reer Jibuuti ay dib u curtaan waa sax horta haddaan in yaroo istooriga ka yara hadlo sidii hay ururkan han u qabanqaabinay ambaan u samaynay ururkani urur bil lagu sameeyey maahan waa urur saddex sannadood laga soo shaqaynayay oo qurbajoog iyo qolqoljoog reer Jibuutiba hay iskugu yimaadeen taasi oo fikirka ugu horreysa ahayd waxaan meesha jira waxay u soconayeen waa maxay wejaan markaasi ururkaas horta marka waxaanu sameynay statistic baan sameynay sondage baan sameynay oon dadkii baan wareysanay reer Jibuuti oo qabiil kasta leh qowmiyad kasta kasoo jeeda markaasi waxay nagu kaliftay inaan ururkani hanu ku dhawaaqno oon ururkani uu yahay ururkii la doonayay ee midnimada si dab ah ugu dhawaaqayay ee runtana sheegayay aanan runtana ka gabanin marka ururkani sidaasi buu uga duwan yahay ururada kale waanan sii gudagali doonaa waxyaalaha badan kaga duwannahay ururada jira siyaasadeed maanta waayahay waad maadsan tahay waxaan doonayaa mar kale si bulshada u fahmaan ururo badan oo siyaasadeed oo reer Jibuuti ah ayaa jira oo ka dhisan waddanka dibaddiisa iyo kuwa gudaha ka dhisan ururadani inta badan waxay ku andacoodaan marka la dhisayo ama ay cusub yihiin in ay doonayaan inay dalka Jibuuti oo dhibaato badan ay ka jirto dhinac dhaqaale dhinac nololeed dhinac siyaasadeed inay wax ka qabanayaan dhinaca kale waxa ay tilmaamaan madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle inuu yahay nin dictator ah oo waddanka waxba u qabanayn dhammaan ururada jira sidaasi ku andacoodaan haddana ururadaasi ma soo saaraan bayaan cad ama ma jira awoodo intay isu geeyaan ay la loolamayaan madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle si ay meesha uga saaraan arrintan maxay u dhici leedahay waxay u dhici leedahay oo dhinacba ka macnaynaysa haddaan su-aashii hore kusoo noqdo dib u curasho maxaan uga jeednaa dib u curasho waa dib u habeyn dib u dhalasho waayo waddankani Jibuuti waa waddan yar oo tirada lagu koobo maxayday shicilkiisa in hal manyan ka yar markaasi waxa gumaystihii wuxuu ahaa faransiis buu ahaa marka nidaam buu faransiiskaasi waddankan kaga tegay nidaam ilamaayo imika iska socda marka dib u curasho waxaan uga jeednaa waa in calankii dhashay ee la weeciyey midnimadii la weeciyey waa inaad dib loo soo celiyo waa inaad dib midnimadii loo keeno waa sidaa wejaan marka horeysa dib u curasho waxaan uga jeedno su-aashan labaad haddaan ku soo noqdo ay mucaaridku horta ka cabanayaan waxa wejaan tan iyo shan iyo afartan sannadood in ku dhow buu waddankani maxayday gobonimada u qaatay shan iyo afartan sannadood siyaasad ahaaneed wax ku soo biira maahina wax ka dhaca unbaan maalinka maanta ognahay bulshada reer Jibuutina si fiican bay u garanayaan dhibaatada meeshan taagan dhibaatadaasi oo ah waxa la yidhaaho qabyaalad qabyaaladaasi oo aynu garanayno maalinka maanta dhibaatada ay Soomaaliya u geysay marka waa qabyaaladaasi baa la isku diidan yahay sistamkani meesha jirana waa sistamka furaya inay qabyaaladani hay hirgasho
marka inta ay ka daacantahay dagaalkani inta ka daacantahay inay isbeddel dabi uu dhaco way yaryihiin marka waa sidaa weejaan wuxuu xukunkana u leeyahay waxba kama jiraan waayo marka runta la sheego ururadani siyaasadeed ee maalinka maanta ay lamaayo maalinka maanta jira waa ururo u salaysan hab qabyaaladeed hab qoomiyadeed markaasi waddankii laguma wada noolaan karayo lamana sii kala jeedi karayo marka waa waxa ugu muhiimsan uu ururkaygu si cad ula dagaalamayo waa waxaasi wuxuu maalinka maanta xukunkuna nabadii caano taliska weli u sii hayo okay wayahay arrimo badan baad ka dhawaajisay waan usoo noqon doonaa waxaan doonayaa mar haddii aad arrintiinnu ay urur noqotay oo aad doonaysaa inaad xisbina u bedeshaan xisbiga aad u bedelaysaan qaabka uu ula falgelaya siyaasadda qorshaha idiin degan halka aad ku socotaan waxa aad leedahay inaad wax ka bedeshaan bal manifestada xisbigu muxuu yahay soo dhowo mar kale waa sax weyjaan sidaan faysalo kugu sheegay ururkani waa urur saddex sannadood laga soo shaqeeyey markaasi muddadaa dheerina umanu iman wax faaruqa lamanu iman waa urur visionkiisu aragtidiisu iyo wixii programkiisuba haydhan yihiin hadday noqoto dastuurka oo lagu noqonayo hadday noqoto maxaaday dhalashada oo dhibaato weyni ka taagan tahay hadday noqoto maxaaday sidii munaafacaad amba horumar gobollada gudaha ha u gaari lahaayeen haddaan xagga dhaqaalaha bay iyadna aad iyo aad han uga sheekeynaynaa oon hab aan usoo dejinaynaa caafimaadka dhallinyarta dumarka dumarkoon garanayno oo qayb weyn ka qaatay ma garatay gobonimo doonkii oo maalinka maanta dhinac la dhigay markaasi waa waxyaalaha miidhan baa ka mid a programadeeda haddaan waqti haysano waan sii gudagalay dhowr hal oo ka mida matalan dastuurkao kale baan ka hadli karayaa sidaynu u garanayno oo waddankani jibuuti ilamaa wuxuu qaatay gobonimadii 1977kiibuu qaatay ilamaa iyo 1992kii waxaba yaraatoo dastuura waddanku ma lahayn intaa oo dhan waxaa lagu soo xukumayay nidaamkii uu gaalkii ka tegay gumaystihii uu ka tegay 1992kii markii haddaba dastuurka la sameeyey waxay noqotay dastuur loo sameeyey si aanan dimuqraadiyad ahayn oo dastuur la odhan karayo allah yarxamayo madaxweynihii hore xasan guuleed abtidoon shamiis loo tolay a noqotay waxay ku tusaysaa matalan saddexda awoodood ee muhiimka ah hadday noqoto tii cadaaladda hadday tii noqoto xukunka hadday tii noqoto baarlamaanka oo dhammaanba waxoo dhani gacantiisa ay ku jiraan markaasi waa ta ugu horreysa horta ay tahay maalinka maanta dastuurka inaan la bedelo oo dib loogu noqdo waayo cadaalad darray keentay waxay noqotay wixii oo dhani inuu madaxweynuhu u gacanta ku hayo hadday noqoto militariga meel kastaba inuu isagu xakumo meel kastaba isaga ay qaraarku ka soo baxo marka annaku ururkan aan ka gudoomiyahay renaissance dib u curasho waa urur caddaan u sheegaya in saddexdaa xoog awoodood loo kala saaro ooyba siibata cadaaladdu ay gees noqoto si laysku xakumi karo si sharciga loo ilaalin karayo markaasi waa ta ugu muhiimsan in horta halka dastuurka ay tahay inaa dib loo sameeyo taasina waxay ku soo noqonaysaa dib u curashadii marka waa dastuurkii oo dib loo sameynayo from scratch waayahay waan kasii gudbaynaa dabcan daadayaasha inagu soo biiray hadda barnaamijka waa jabuuti maanta oo aynu ku wareysan doonno ama aynu ku wareysanayno gudoomiyaha xisbiga ama ururka dib u curasho mudane axmed weli xasan waayahay waan kasii gudbaynaa mudane waxaa jira marka laga hadlayo siyaasad meesha aad u ordaysaan aad doonaysa inaad ka qabataanna waa qaaraddii afrika afrikana waa meel aad u adag oo xukunkeeda aysan sahlaneen madaxdu in ay la falgalaan bulshadooda ama ay dhegaystaan cidda mucaaradka ku ah ma ka baaraan degteen oo ma isla eegteen inay suurtagal tahay mararka qaar in awood laydin adeegsan karo awooddaasoo welibadin kugu iman karayso waddamada dibaddii aad joogtaan oo mid sharciyeysan ah si aynan waddanka u tegin arrintaasi marna ma isweydiiseen haddaad tihiin dadka ku bahoobay xisbiga ururka
horta waxa weeyaan taasi de markay siyaasad noqoto in waa wax meesha yaala markaas dhibaatadeeda weeleedahay guusheedana weeleedahay waa wax aanu aad iyo aad arrintaasina aan uga fikirnay annagu anigu iyo dadkay la socda waa dad muadir reer Jibuutiya oo kalgacayl ay ka soo go'day wadankoogii sidii u badbaadin lahaayeen oo horumar dab ah oo la wada siman yahay uga dhici lahaa taasina de waxay nagu qasabtay inaan maxayd riskigii aan qaadano marka haday dhibaato ka timaadana way imani haday guuri timaadana way imanaysaa markaas de kulliiba waa wax siyaasad la yiraahdo de nur kastaba way leedahay in sha Allah waxaan ku rajo weynahay inay guulay ka dhalato oon wax Allah wixii kale dhibaato aan kala kulmi kareyn aanu dabarka u dhigano insha Allah way yahay waxaan u gudageli doonaa qaybaha dhexe ee barnaamijkeena oo runtii runtii inta badan ay bulshadu iska indhatiraan أحمد ولي واحد كسو جدا بالها قد بورسي رجل جبوتي واحد من أقنع هاي جمهورية جبوتي تاني مكي حرية قادتي إلا مالك مانتا إن سياسة دا دل كاسي أفغان كيسا إن لغسي في بلشي دا قد بورسي بلشي أحانا ودك أي كاب إنت بدن كها جيرين أما يكها يامين أرن تاسي مكو فو جيغن تاي أو ملاسو عطا سيداسو كو سورتا جيليسا أدigo أوك dadkaagi iyo siyaasiyiintaadi inta badan ee salmaanta wadan gudis ku nooleen waa sax waxa in arintaad ka dhawaaqisay in waxa weeyaan horta marka wareysa waxaad ogsoonataa waxan wadanku uu ku socdo waa wixii uu faransiisku ka tagay faransiisku waxan Jibuuti ka taagan qabyaaladda ka taagan wax far in Jibuutuna u gaar maahin wadan alla wadan uu faransiisku ka tagay in isiba West Africa si sidaasi uga tagay in nidaamkaas sidaa uga tagay laakiin ayaa aaminsan iyada dhageysanaya weeyaan waxa weeyaan maanka maanta xukunka dowey u tahay inuu waxyaalaha isticmaalo laakiin bulshadu way garanaysaa xaqiiqda marka waa dad wala degan gadabuursigu waa dad wadaniya waa dadka ka soo jeedo aniga reer Jibuutiya markaasi in taasi waxba yaraato dhibaato ma jirto waxaan laga ciyaarayna waa politik weeyaan laakiin al at the end aakhiratanka runtu way imanaysaa in takare in meeshan ku saleysana waxa weeyaan reer Jibuuti historigooga ma garanayaan yaani wixii hore dadkii wadanka soo maamulay wixii jiray waxa ay odhan waa wax laga masaxay oo maalinka maanta ayna dad u dhana ayna u ahayn dadkan xukunkan maalinka maanta wadanka maamula marka waa wax qarsoon waxa weeyaan taasina waanu ka fikirnay oo inaannu dibadda u soo saarno historigi dabta hayde wadankan sahay bulshadu runtay u ogaato oo taasina furfurto in qabyaaladan meesha ka jirta marka gadabuursu in maahan qoomiyad kasta oo reer Jibuutiya haday noqoto xitaa Carab ba ku nool in waxa ku nool maxay hayday in Suudaani ba xitaa ku nool in Soomaaliyo qolo kasta bana ha loo kala bataba ma garatay idaarad ba ku nool isaaq ba ku nool markaasii waa nidaamkii uu Faransiisku ka tagay uu naga yiri dhulkani Canfar iyo Ciisaale taas uun bay lama yimi kana ku socota afartan wadanka maamushana taa uun bay aaminsan yihiin laakiin shicibku badidoodu taa ma aaminsano markay u badnaadaanna runta ka qarsoon taasina programkayga ku jirta sidaan u soo shaacin lahayn historigi dabta ahaa in wadankan dadkii u soo halgamay waxay soo qabteen waxyaalaha oo dhan ba ka qarsoon markaasii qabyaaladu inay jirto waxyaalahaasiba in ba u dib yareynayo way yahay isla su'aashaasi oo runtii dadku ina soo weydiinayaan qayb ka mid ah arrin wax ka weydiiyo wadanka gudihiisa waxa jooga mudane Khadar oo ah oo gudoomiyaha xisbiga model oo aanu aragnay inta badan sida loola dhaqmo oo runtii waxyaabo badan oo bilaadnimada ka baxsan dawladda Jibuuti ku dhaqanto waxaanu aragnay Dr. Cabdiraxmaan Barqad Good oo ah siyaasi aqoonyahan reer Jibuuti ah oo runtii dadku aad u jecel yihiin oo maalin walba loo goodiyo oo booliisku kadinka u taagan yahay arrimaha marka aad isu geyso iyo dawladda Jibuuti qaabka ay u dhaqmayso Axmedow meelna oran karin waxaad noqoteen jaris kuxor oo waad inaad isbiimaysan baad doonaysaan horta waxa weeyaan haday noqoto walaalkay Khadar oo si fiican u garanayo iyo Barqad Good waa labada rag
si gaar ah loo dhibaateeyay. Marka anigu oran maayo qabyaalad baa lagu dhibaateeyay, laakiin waxa weeyaan dawladdu way garanaysaa ninka ay dab ka tahay isbeddel doonku iyo dimuqraadi doonku. Marka runta haddaa la sheegoona laga gaban waxa weeyaan Khadar Cabdi iyo Sheekh Barkhad Goob waa labada rag ee keliya uu xukunku garanayo inay isbeddel doonka iyo waddaninimadu ay ka dab tahay. Waa sidaa weeyaan problemka raggan haysta, uuna kuwan kale uga baqayn. Kuwan kale waxay samaysteen ururo siyaasadeed marba sii daadegay oo jilibba jilibba hoose u sii daadegay oo doonaya weliba inay sidaa waddanka ku maamulaan. Markaasi wax soconaya maahan. Khadar waxaa laga haystaa passportki baa laga haystaa. Waxaa la isweydiinayaa mucaaradada kale iyaku maxay passportkooga, marna looga qaaday marna loo siinaya. Khadar isbeddel doonkiisa daba, Barkhad Goobna sidaa weeyaan. Markaasi way yar yihiin dadka maxay ahayday siyaasaddu ay ka daacatahay. Dawladduna si fiican bau garanaysaa ninka u halisa iyo ninka hor soo socdo. Wayahay mudane Axmed, waxaad sheegtay dawladda Jabuuti inay taariikhdii waddanka iyo halgankii dadkii u soo halgamay iyo taariikhdoodii iyo wixii ay waddanka xaquuqda ay ku lahaayeen inay ka weecisay meesha. Waxaad sheegtay inaad wax ka qabanaysaan arintaasi. Taasi qudheeda ma laga yaabaa inay idinku qudhiina ay dhib idinku keento ama ay dawladda Jabuuti ina ka hor joogsato inaad waddanka timaadaan maadaama aad doonaysaan taariikhda runteeda waddanka inaad soo saartaan? Horta mid baa jirto taliskan amba maamulkan Jabuuti maanta ka taagan, horta isaga u dan maahinba inay waxaasi soo baxaan. Markaasi wax dee si cadaana loo samayn karaya maalinka maanta maahin xukunkii iyo waddankii ka jira. Laakiin waxay noqonaysaa waxyaalaha ugu horeeya, tallaabooyinka ugu horeeya ee la qaadi doono, aanu qaadi doono haddaan annagu xukunkan aanu qabanno oon dawladdaasi aanu ka kaxayno maxayday xukunkaasi, waxay noqonaysaa inaanu soo bandhigno, oon shaacinno, oon bulshada iyada iyo future generationka dhalinyarta soo kori doonta dadkoogii iyo dhulkoogii la jeclaysiiyo oo looga sheekooyo oo looga warramo oo buugag xitaa laga qoro. Markaasi waa mid iman doonta istoorigaasi, waayo waxaynu garanaynaa haddaanad garanayn waxaad tahay iyo waxaad soo martay, waxaad joogtid iyo waxaad soo socdana sina ugama baxaysid. Marka problemka ugu weyn, dhibaatada ugu weyn ee reer Jabuuti haysata waxaa ka qarsoon wixii shalay ay soo mareen, halkay soo mareen. Waayahay gabagabadii barnaamijka ayaanu kusii saqaynaa. Mudane Axmed, waxaan doonayaa mar kale wax kaa weydiiyo. Waxaa jira xisbiyo mucaarad ah oo waddanka gudihiisa jooga iyo dibadda, xisbiyadaasi oo runtii aad xagjir u ah oo shacabka Jabuuti kala saara, oo reer reer iyo qabiilqabiil u kala saara, oo weliba marka loo eego xukuumadda iminka joogta kasii fog markay noqoto reer Jabuutinimada iyo waddanka in la wada leeyahay. Xisbiyadaasi wax xiriirda ma la leedihiin? Sideese idinku aragtaan? Horta waxa weeyaan xisbiyadu inkastoo badidoodu ay u badan yihiin xisbiyo sida aad sheegtay u dhaqma, haddana way jiraan xisbiyo ka duwan inkastoyna badnayn. Xisbiyadaasi waan la xiriirsannahay. Haddaan ku soo noqdo xisbiyadani, iyagu aaminsan waxay aaminsan yihiin inuu sistemkani uu ka sii jiro. Waxa weeyaan 5-4 sannadood bay maxay ahayday isbeddel doon haywadeen. 5-4 sannadood dee malaha nin iyo reerkiisa iyo faamiligiisa ku yara duura maahane. Nin reer Jabuuti oo sida u dhan yihiin ha u daba joogsatay ma jirto, waayo reer Jabuuti dad caqli gaaban maahin. Dhibaatada way arkayaan, inay dadka u dhaqmayaanna way arkayaan. Markaasi dadkani waxa weeyaan mucaaradku nasiib darro wuxuu badan yahay, runta aanan la sheegayn, oo rabaan inay hay bedilaan dadka waddanka xukuma uun ee systemka haba yaraatee isbeddel daba kama doonayaan, waayo hadalladoodaasi bayna waxaasi ka muuqan. Anigu haddaan personally experience haddaan ka hadlo, anigu waan la kulmay, waa waxyaalaha igu kaliftay inaan anigu ururkani aniga iyo dhowr reer Jabuutiya oo qolo kastaba leh inaan isku nimaadnoon aanu ururkani han shaacinno. Waxaa ka mid ahaa anigoona sheegin qofka iyo qofkaasi, waan la kulmay
إن رجاني إن قدومي عرضنا إن واحد كشة كين كريا إن قدومي إنه يجي يدي مركان كيري وار عدوك يوروب تم بعد دقن تهاي ما حد ولا دجال ميلاده قبيلة ده ما حد ولا دجال ميلاده ما حد أم دين كري لا ده رج بوتيك إنت ندي بده جوك تبع إسكبر دافكو بده هالجوجي مركان والله إن جواب تيسي واحد نقطي إنه يجي يراه أحمد ولي وان فهمه يا واحد وجدد لكن أنا هو مركان حكم كقبضه أنت لا صعو حكم كمركان أنا هو قبض من قبيلة الله تعالى ميا ما صعو نصدق ياد سلك وراعية وايدات كمان تويد أوفين إن إنترنت كي أمريكا استوي جرا ويا أرك بالله نقضي مركاسي شلي تولر سيدي دات كلولر دخمي ما تولر دخمي مايو رجبوتنا رون بدون يان رجبوتنا نينكي رون تقوش شيء يا إديبات ترى حلست إيه هاي ستة كهلا يا كم بده بجوكسنا مركا يعني هالك واحد كاتو سيا والرداسي وحينا ما حي ذي فإذا ماني كمان تعينو كينين شلي يا فرت كاسة نضادة صار دافتنا وحبا ما يكينين سيدا هاي كسي ولا نادس بدل دبا هاي كيني ويان وحبا ما حي ذاكم بصوت بيرانيا وي هاي قبل قبل دي برنامج كأيا نكوز جوجنا دعوة ديال واحد دونو عكاوي ديو ما دام كسر جو تجمر زي جبوتي حسبي إمك معارضة أنا عاد يجلسين أما عاد أو أرتيسان إلى وطن كمدح كان نقطان جمهورية جيبوتي قالها مدحون إسماعيل برجيل وحلقوا أدينا يا إنه فرجيل توسكوا هي الصومالية جودهان يكوب الله وقوي وشار كلا سيدا أول يوقوي قلبت إلا يهرجيسا أرتاسي إذا كسيد وعركتان كحسب معارض أهان ما كحدشان ما يصنع ويدسين إن نب إذا كان دونتو إنه وطن شار كلا إذا لا إلا فرجيليو أو مستقبل كان أكاد نب كلا كي مدو horta arintaasi in arin maanta uu koob u amaahin xukuumadda Djibouti waa arin ay waligeed bay ku dhaqmaysi talabaad reality ba dulkan jirta oo ah qoomiyadahan Djibouti degan waa qoomiyado in nasib darra aban nasib wanaag la oranayo tay doontaba oo dulkan kale degan haddii Ethiopia noqoto haddii Eritrea noqoto haddii Somalia noqoto markaasi waxaasina waa wax gumeystihi uu u sameeyay interest kisa isaga danihiisa uun una u kale eegin dadkani marka in annaku hadaan xukunka qabanno horta waan eedeenayna waan cambaareenayna xukunka Djibouti inuu kala baxo in faragelintaasi uu ku hayo Soomaaliya dhamaanteed in annaku hadaan xukunka qabannana waxaan ku dadaalayna sidaan cilaaqad wanaagsan u leeyelanahay wadanada aan dariska nahay in aan حتى قوميدو عنك كميدي هدي هل كاس كقب سداس وإنه هل كان مرنا وضنا داس واي وضنا جرا مركا إنا وضنا داس الله حريدو أو وضنا داس الغبرة رجيو سري هاي النبض يو ولا الدجنان شعب كوجا إن تد كني واش شعب كوجي وجانه شعب كإتوب يا ما شعب كي جبوتي ما هم مركا سي إن تاسو عنكو عمبارين إن أرنت كلام هاي ذيك الصعوبة يدنا إن لاس عنود وحنو وانو تاجر سنة هاي aadiyad banu taager sanay waayo waxaanu garab joognaa nin alla nin kasta meeshu doona ha jooga meeshu doona ka soo jeedo in ninna maanka maanta ah kuma nu raacsinin inuu dibaato ku noolaado in aga jugleen ku noolaado markaasi in dadkaasi relas aanood ssc waxaanu leenahay waa in aan la dhageysto waa in aan la ogaado waxay ka tabanayaan markaasi sida igu maqalana halka uu maayna dhul kalana way ka soo in guuxu ka soo socda waxa kamida in sida ugu maqala in region kani in awdal markaasi dadkani dibaato tabanayaan marka waa inay xukunka hargeysa hay dhageysato ay baaq u durto oo ay xalliso maalinka maanta waxa weeyaan Soomaaliya halkii qabyaaladu ka gaadheen waynu garanayna marka amba wadanka amba dhulka waa lagu wala noolaani amba wala kala noolaani marka si taasina sida ma kaga baxayaan insha Allah way yahay een gabagabadii een mararka ugu dambeeya een barnaamijkeena kale aanu ku wadaagi doonaa halkan waxaan soo casuumi doonaa xubnaha kale ee ururkan dib u urasho yaani ka tirsan baan soo casuumi doonaa een mararka ugu dambeeya waxaan doonayaa bal shacabka reer Djibouti ku daawanaya adiga ka fakar duwan ama mucaarada ama muhaafada madaxweynaha la socda shacabka adiga xisbigeena kamid ah guud ahaan dadka geeska yaala sida sheegta qoomiyadaha sida Canfar Soomaali Oromo oo dad geeska Afrika wada degan ah dhibaatooyin badan ay dhex socdaan baa qaad u diraysa muxuu yahay
horta marka horeysa in waxan mar labaad han ugu celinayaa dhammaan reer Djibouti inuu ururkani uunan ahayn urur siyaasadeed oo ku soo biiray in ururadii jiray uu laakiin yahay ururkii ay reer Djibouti sugayeen ay iska wada dhex arki lahaayeen waa urur u furan reer Djibouti halkuu doono qoomiyaduu doonaa ka soo jeedo qoladuu doonaa ka soo jeedsadaado waa urur ugu baaqaya midnimada waa urur caddaan oo la dagaalamaya qabyaaladda marka programmada aad uma nugelina waxaa ka mid a matalan baarlamaanka oo kale waa qoloqola lagu kala qaataa waxyaalahaas waa waxaan ka masixi doonaa waddanka marka dhammaan reer Djibouti waxaan ugu baaqayaa wayna fahmayaan waxaan ka hadlayo waxaan leehayna way fahmayaan markaasi ururo waxaan sheegayo ka hor imanaya ma jiri karayaanba waayo runtii weejaan dhibaatada waddankan haysta waa qabyaalad weejaan ururadanina qabyaalad ba u kala samaysan yihiin reer Djibouti-na way arkayaan markaasi waxa weejaan waxaan ugu baaqayaa reer Djibouti inay nagu soo biiraan inay ku joogsadaan maahayn ama waxay maqlayaan programkaygu uu dhan yahay dhowaan waxaan ku tali jirnaa inaanu ka sharciyeenno ururkani hadduu la idhaaho waddanka gudihiisa markaasi reer Djibouti waxaan ugu baaqaynaa hadalka dhegaysanina noo yimaada waanu joognaa Faransiiska waanu joognaa Maraykanka Djibouti gudaheega waanu joognaa meel kasta waanu joognaa dhowaanna waanu soo saari doonaa programmadaasi oo sharciyan hadday noqoto websiteka page facebookii baa jira markaasi waxaan ugu ku gabagabayna inaan reer Djibouti ka idhaa ururkii aad sugayseen dib u curasho midnimo waa ururkan aan guddoomiye ka ahay waxaan nin leenahay welcome soo dhawaada waa kan ku guulaysanayni wayahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay kaasi wuxuu ahaa Axmed Wali Xasan guddoomiyaha xisbiga ama ururka la filayo inuu xisbi noqdo insha allah dib u curasho ee dalka Djibouti mudane aad iyo aad baan kaaga mahadcelinaynaa inaad naga aqbasho inaan kusoo casuuno daawadayaashana waxaanu leenahay dhammaantiin waad mahadsantiin intaan barnaamijka mid laba kulmeenna waxaanu leenahay